taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed sareeye gaas daahir in daqarshe ayaa isbeddel ku sameeyay saraakiisha ciidamada ee dalkaasi Soomaaliya qodobkaasi waxa inoo haya Cabdi Khaliq Cabdiraxmaan taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya sareeye gaas daahir aadan cilmi in daqarshe ayaa isbeddel ku sameeyay saraakiisha talasiyada qeybaha ciidanka xogga dalka ee gobolada dalka Soomaaliya general daahir aadan cilmi ayaa sareeye guuta 15 axmed maxamed u magacaabay taliyaha qeybta 12ka abriil ee ciidanka xogga dalka abaandulaha qeybta 12ka abriil ee ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay general sare cabdisalaam aada axmed waxaa sidoo kale wareegtadan ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya xeelka loo qaaday taliyaasha qeybaha 72aad ee ciidanka xogga dalka qeybta 6aad qeybta 12aad iyo qeybta 40aad ee ciidanka xogga dalka wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay taliyaasha qeybaha 72aad 6aad 12aad iyo 40aad ee ciidanka xogga dalka Daqaale Cabdiraxmaan warka Cable TV ismaamulka Gaarisa kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday tuulo la yiraahdo Ceelmuuq oo ku taalo gobolka Shabeellada Dhexe qodobkaasi marka la hayno qaadaa dhigo Cabdi Khaliq Cabdiraxmaan koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weertay tuulada Ceelmuuq oo u dhow degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana halkaasii ay ku gubeen guryo dad rayid ah ay degnaayeen sidoo kale waxa ay afduub u geysteen rag deegaankaasi ku noola Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ku eedeeyay inay gacan siiyaan maleeshiyada la magac baxday macwisliida ee iskooda isku abaabulay si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo shalay deegaanka Buurdhoobo oo ka tirsan gobolka Gado mudaaharaadyo ay ka dhaceen kadib markii Al-Shabaab lagu eedeeyey guryo halkaasi ku yiilay Daqaale Cabdiraxmaan Cable TV Gaarisa madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al-Bashiir ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha ka socda dalkaasi Suudaan asagoona sheegay in shacabka dalkaasi ku dhaqan ay joojiyaan rabshadaha ay wadaan qodobkaasi waxaa inoo qaada dhigaya Nuux Caaqib madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al-Bashiir ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha ka taagan dalkaasi maalmihii dambe shacabka waxa ay dhigayeen banaanbaxyo rabshado wato iyagoona madaxweynaha ka dalbanayay in uu iscasilo sidoo kale inta ay rabshadaha socdeen ayaa waxaa ku dhintay shacab aad u fara badan tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen iyadoona ay xusid mudan tahay in dad badan xabsiga la dhigay madaxweynaha dalka Suudaan ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in ay joojiyaan rabshadaha isla markaana waxa uu digniin u diray dadka banaanbaxa dhigaya Nuux Caaqil Cable TV waa hagaaga daawadayaal intaasi ayaan ku soo afmeerayaa war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo aynala socodsiinayay anigoo ah Bishaar Axmed Qane dhanka kamerada waxaa inaga hagaayay Maxamed Mooga Askar barnaamijka waxaa inoo soo saaray Maxamed Farax Shire intaan warkankiisii kulmayna haddii guulaha samaxo nabadgelyo saaxiibyaal